عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعلى هناك سند الهانتين بداو ضيال ميرو البال مقدعو نيسان كسو دوادة وركي عالمك وامن تهانو كرادو قبرتين واتقدعو تان تلفيشك مدى حبنان يسوماني لان سبيس جنال حرون تيسام قالة هرقيسة كسو دوادة داو ضيال وركي يوكوبان مدح مين الكوفيقين كجمهورية دا سوماني لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيدلي ايام ما تبوح وكردو في دلك guddiga komishinka doorashooyinka magaalada Boorama ayaa waxa ay ku dhawaaqeen horday natiijooyinka doorashada magaaladaasi ugu yaraan 10 qof oo muslimiin ah ayaa lagu dilay iyagoo ku sugan gurigooda oo ku yaala waqooyi bari wadanka Nigeria intaas ida wadayaal waa qaar ka mid ah qodobada dacwada warka ku maqli doontaan haatanna u diyaar garoobay warkii oo fidsan jumuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seenili ayaa maanta waxa uu ka dhawfay dalka madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo weheliyo maayarka caasimada Hargeysa injineer Hussein Maxamuud Jaceer ayaa maanta ka duulay gagada diyaaradaha ee Barbara waxaana madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada intaan u duulin ka hor ayaa sheegay in socdaalkoodani uu ku waajahan yahay shir ballaaran oo ay ka qayb galayaan dalka Senegal kaas oo ay ka soo qayb galayaan madax fara badan oo ka tirsan Afrika isla maraantana lagaga hadli doono guud ahaan horumarka qaarada Afrika oo ay ku jirto Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka ayaa carabka ku dhuftay shirkaasi lagu gorfayn doono horumarka ay gaadhay qaarada Afrika sanadihii u dambeeyay taasoo ay Soomaaliland ku jirto mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa sheegay in shirkaasi ay ka soo qayb gali doonaan madax fara badan oo ka tirsan wadamada qaarada Afrika soo dhayshin way ka qayb galayaan iyaga oo ah martay wasiir leh iyaga oo leh martay barnaamij sare leh iyaga oo leh meeyar leh ay ka qayb galaan Afrika oo dhan waxay inta dheer madaxda hay'adaha jimcada qurmaha ay kala gadiseen waxa laga hadlayaa millennium goalkii waxyaabaha Afrika inay ka qabsoomay ku talagalkii ahaa in martay la dagaalanka gaajada iyo jahliga ee ku ekaa sanadka 2015ka taa waxyaabo soo midba kamida waana shirki lixaad ee noociisa ee laga qabto Afrika sidoo kale maayarka caasimada Hargeysa injineer Hussein Maxamuud Jaceer ayaa sheegay isaguna in shirkani ahmiyad weyn u leeyahay Soomaaliland waxaana uu sheegay in shirkani ay tahay markii labaad ay ka qayb gasho Soomaaliland imikana ay ka qayb galayaan mansab aad u sareeya waxa halkaasii ku sii sagootiyay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxil oo uu horkacayo barasaabka gobolkaasi Master Ramaah iyo maareeyaha dekedda Barbara Cali Xoorxoor guddiga komishinka doorashooyinka magaalada Boorama ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hordhaca natiijooyinka doorashada magaaladaasi guddiga doorashooyinka degmada Boorama ayaa ku dhawaaqay natiijada kala horeynta kuraasta degmadaasi Boorama waxaana natiijadaasi sheegaysaa in xisbiga kulmiye uu kaalinta koowaad ka galay isagoo 22-kii kursi ee degmadaasi Boorama ka helay 7 ka mid ah halka uu ruusaasadka wadani oo kaalinta labaad ku jiraana uu isna ka helay 4 ka mid ah 22-kaasi sidoo kale xisbiga cud ayaa isna ku guuleystay 3 ka mid ah kuraastaasi 22-ka ah ee ay leedahay degmada Boorama halka ururaasadka ummada uu isna helay 3 kursi oo ka mid ah 22-kaasi kursi sidoo kale ururaasadka rais ayaa isna helay 2 ka mid ah kuraastaasi ururaasadka xaqsoor oo ah isagu kugu dambeeya ayaa isna helay hal kursi oo ka mid ah kuraastaasi 22-ka ah ee lagu talagalay degmada Boorama waxaana kala oreynta natiijadani sheegaysaa in 3 xisbi oo horeeya degmadaasi ay yihiin xisbiga kulmiye ururaasadka wadani iyo waliba xisbiga ucud natiijadani ayaa ka dambeysay iyadoo dhawaan la galay doorashada golayaasha deegaanka Soomaaliland waxaana maalmihii u dambeysay soo baxay natiijooyin ka soo baxay qaar ka mid ah degmooyinka guud ahaan Soomaaliland iyagoo guud ahaanba shacabka Soomaaliland ay u dhagtaagayaan natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee la filayo inay ku dhawaaqaan dhammaadka toddobaadkan halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Soomaaliland Space Channel ugu yaraan 10 qof oo muslimiin ah ayaa lagu dilay iyagoo ku sugan gurigooda oo ku yaala waqooyi bari wadanka Nigeria
wararkan ayaa waxay sheegeen in koox xurrag ah oo ku hubaysan qoryo iyo faashish ay dadkaasi guruguru ugu galeen magaalada Chico oo ku dhow xadka ay Nigeria la leedahay dalkaasi Cameroon dhanka kale weerarkan ayaa waxa looga shakiisan yahay kooxda Boko Haram oo inta badan weerar isqarxin ka fulisa dalkaasi Nigeria kooxahan Boko Haram ayaa waxay doonaysaa in ay waqooyiga Nigeria oo inta badan ay ka soo jeedaan muslimiinta dalkaasi oo ka madax banaan yahay dalka Nigeria intiisa kale Xukuumadda waddanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay joojisay lacagii ay xubli jirtay Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa ka dambeysay markii toddobaadkiina dhaafay ay qaramada midoobay u ogolaatay in Falastiiniyiintu xubin aan joogto ahayn ay ku yeelato golaha amniga qaramada midoobay. Dhinaca kale arrintan ayaa waxa aad uga soo horjeestay dalka Israa'iil, waxayna u ballan qaadeen in ay sii wadayso dhismayaasha lagu deegaameynayo dadka Yuhuuda ee la dajinayo dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dhanka kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay Falastiiniyiinta ay ka joojin doonaan lacag dhan 120 milyan oo dollar taasi oo uu sheegay in ay Israa'iil u xawili jirtay Falastiiniyiinta waxaanu intaas ku daray in lacagtaasi Falastiiniyiinta uga soo xarooto dakhliga ka soo gala cashuuraha laga qaado badeecadaha uga soo daga Falastiiniyiinta dekadaha dalka Israa'iil Madaxweynaha waddanka Colombia Emmanuel Santos ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dawladda iyo mucaaradka waddankaasiba ay heshiiska gaaraan muddada u dhaxeysa ilaa bisha November ee sanadka soo socda Madaxweynaha dalka Colombia Manuel Santos ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadahadalada u dhaxeeya dawladda iyo mucaaradka FRC ay heshiiska gaareen in muddada u dhaxeysa ilaa bisha November ee sanadka soo socda. Mr Santos ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada nabadda ee hadda ka socda dalkaasi Cuba ay noqonayaan kuwa qaata bilo oo aanay noqonaynin kuwa qaata sanado. Dhanka kalena dalka Colombia ayaa waxa inta badan ragaadiyay dagaaladii u dhaxeeyay xukuumadda dalkaasi iyo kooxaha mucaaradka taasi oo ay mucaaradku afduub iyo dilba ka geysteen dalkaasi Colombia. Aqyaarta qadirinta iyo qiimaha inaga mudan ee hawada inagala socda guud ahaan xilligan warkii waa naga intaas oo idinkaga imaanaya telefishinka Somaliland Space Channel tan iyo warkan dhigaysa inta aanu ku kulmi doono mar kale aniga iyo dhammaan babahdii kale warka igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.